Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Soomaaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa maalinimadii shalay ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay 8 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee master degreega kaasoo ka dhacday jaamacadda Facaweyne Nugaal ee magaalada Lascaanood. Professor Lafola ayaa faahfaahin ka bixinaya sidii ay ardaydani u barteen isla markaa u dhammeeyeen heerka labaad ee waxbarashada ee master degreega. Barnaamijkani wuxuu manhaj ahaan waafaqsan yahay manhajka maajisteerka ee jaamacadda Islaamiga ee Madiina Munawwara oo xilliga aan sheegay manhajka anigu gacanta ku wadaan imid idaarada aan isla qaadanay in la fuliyo saasaan ku dhaqangelin. Wuxuusta la soo bandhigayna waxay u dhigantaa taya ahaan iyo had muuqaal ahaanba ta lagu niqaasho jaamacadda Madiina. Jaamacad markay la yiraahdo saddex meelood baa laga fiiriyaa, saddexdii meelood waxaan idiin sheegayaa in ay noo qabsoween badankeedu qaybta wax dhigida iyo waxbarista waxbaa nooga qabsoomay, qaybta cilmi baaristana raggan farfadhiya ayaa ka mid ah waxa ka qabsoomay, qaybta arrimaha bulshada iyo in wax lagu celiyo bulshada waxaad garan kartaan 8 doktor oo ka yimid meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah oo waxqabadkoodii uu gaaray masaajidada in laga qabto nadwooyin, in laga muxaadareeyo, in wax laga towciyeeyo, saameyn in lagu yeesho. Waxaan leeyahay marxaladaas sadda maraysaan waa marxalad aad u fiican oo taariikhdii dheerayd ee tacliimiga ee soo socotay oo maanta halka idinla maraysa waa marxalad goos iyo fiican nataayij ah inaad waxaad soo barateen aad ta'liif iyo tasniif aad ku muujiseen oo wax aad u qiimo badan way runtii. Laakiin runtii shargii raggii aanu shalay ardayda wada ahayn ee aanu isku meel ka soo toosaynay maanta inay midhaha keenaan runtii sharaf bay noo tahay dhammaantay. Arrinta aad maanta Lascaanood ku qaadanaysaan laakiin si sahlan laguma qaadane waxaa ka horeeya waxyaabo badan baa ka sokeeya. Jaamacad ahaan galabta waa wada faraxsanna, maxaa yeelay jaamacaddii injaas wanaagsan soo saadha oo mujtamaca wax ku soo kordhisa jaamacadaho dhan bay matalaysa. Marka runtii kulliga iyo waa arrin aan u wada qiiroonayno, aan ku wada faraxsannahay, aan ka wada ducaynayno. Fahadihi hiya almarra thaniya haythu nazur Lascaanood wa bisifatin khaswa nazur hadihi aljami'a alariqa jami'at Nugaal. Ana ufakkir hun fi hadihi aldawla alraeis aljami'a au alwazara wa hum yakhdimuna shay'an jamila laantum يعني تدرسون وتتفاهمون في شريعة الإسلامية حتى تبتعدوا عن تخلف والمخالفة وحال الدنيا إن هذا وحا خريستان أو هدية بيد ما يوي وحوي إن أكباردان أو أسوع لسان وقرتان حدنا ملها إن وحوي إذن يعني يقولون مثلا شيخ عاصي لما دقيستو كله شيخ أنا وحبال لغم قرو kana waxba lagama adigu soo ogow gaana waxaan lahay xaruntii daraawishta halkii diinta halgankeed iyo jihadkeedu ka soo bilaabay in hidana waan u leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa ama halide ama halisi goboladiina hareeraha naga xiga jaamacadaha ama inta af Soomaaliya ku hadashaba bal waxaan da tiraahdaa kaliya noogu hiilisaan war xarunta diintu ka soo fiday ka halgankeedu ka soo bilaabay aaniyada dhex fadhiisano aan ka dhigano kulanka jaamacadaha kuwii siida Allah idin ka dhigo. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Haaji Aadan. Maantana waxaan ku faraxsanahay mar saddexaad inuu Ilaahay ii qadaray inaan ka soo qayb galo iyadoo ay ardadii darajatul master ama waxa weeyaan shahaadadii labaad ay qaadanayaan. Waxaan aad u rajaynayaa Ilaahay ka barayaa inaan PhD dhinana insha Allah aan markaa aflaad ka soo qayb galo insha Allah bidnillaahi kariim. Taasina waa wax lagu farxo.